Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Dhamaan ardaydi kala duwanayd mar labaad baan isku soo noqonay. Waxaan maanta qaadan doonaa casharkii escaped. Ardayda kala duwan marka oo ku kala nool dunyada daafayda kala duwan si siman bayna u wada heli doonaan kuwa ku kala nool qaaradaha adduunka kala duwan. Haddii ahaan lahayd waqooyiga Mareykanka, Koonfurta Mareykanka, haddii ahaan lahayd Afrika, Aasiya, Australiaba. Iyadoo step by step aan u wada qaadan doono waana Engineer Maxamed Axmed Barre iyo casharadiisa taxanaha ahaa tutorial and full training baan wada arki doonaa, iyadoo tilaabo tilaabo aan u qaadan doono casharada airport ku saabsan, iyadoo translation aan kusoo sameyno aan soo turjunay si qaas ah oo dokumenti aan kusoo diri doonaa emailadooda, kaasna emailada kaliya lagu qaadan doonaa ardayda degan Mareykanka ama waqooyiga Mareykanka. Waxay naga soo geli doonaan Fiverrka ardayda kala duwan kuwa India iyo Malaysia ku nool, ayaga waxay ka qaadan doonaan WhatsApp-ka kaliya ayaga ayaa u furan. Kuwa Mareykankana waxaa u furan inay ka soo galaan Fiverrka, iyadoo step step aan u qaadan doono laysan ayriwaan. Maanta waa casharkeena 81 escaped oo ahayd baxsad. Okay, ardayda kala duwan oo kala joogta marka gobollada Soomaaliya, haddii aan idhaahdo Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Galkacyo, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo iyo gobollada iyo magaalooyinka aanan sheegin, iyadoo tilaabo tilaabo aan u soconayno step by step. Hadba tilaabo aan qaadi doonaa halka gobollada kale oo Mareykanka ay ku sugan yihiin: Arizona, San Diego, Chicago, North Carolina, South Carolina iyo Seattle, Washington. Ardayda joogta London oo Ingiriiska ah iyo ardayda joogta Denmark, Norway, kulligood waxay kusoo wada dhawaanayaan Somali Star Online Training. Iyadoo casharada step step aan u socon doono halkaasaan sii maraynaa laysan ID1, waxaan la soo xiriiri doonaa aragti number. Maanta casharkeena escaped waa fakasho. When he had killed, markuu dilay the guard waardihii, the prisoner waa dhihi doontaa maxbuuskii of the war ee dagaalka. Quickly si dhaqsaa dragged wuxuu ugu jiiday himaasigii oo ninkii dilay baa him noqonayo. Into the bushes, keynta ayuu ku jiiday. Bush waa soomaalida bush bay iska tiraahdaa, from bush baadiya iska tiraahdaa. The bushes keymuhu ku jiiday walking rapidly, asoo si dhaqsaa ugu howlgalayo. In the darkness, mugdiga, he soon markiiba changed wuxuu ku bedashay. Into the dead man's cloth, ninkii dhintay dharkiisii, nin dhintay soomaalidu waxay tiraahdaa kabihiisa ka roon. Into the change wuxuu ku bedashay markiiba maxbuuska ku bedelanaye. In the dead man's cloth, ninkii dhintay dharkiisii, now hadda dressed, maxbuuska wuxuu ku libisan yahay in blue uniform blue-ga oo kuwa waardiyaasha aniyo. With a rival waa qoriga lixla dheeraha soomaalida tiraahda, qoriga dhaadheer. And with a rival asoo ku sita over his shoulder, garabkiisa. The prisoner, maxbuuskii, marjad wuxuu u gaardiyay bodily si geesinimo leh, u gaariyay up and down, si ciirciira. In front of the gate, kambada in front of the camp, kambada ama xerada horteeda. He called here, wuu maqli karayay shouting qaylada. In a camp, ee xerada, itself naftiisa, light were blazing, nalalkiina bigwacdaasay hayeen. And man, raguna, were running, waxay dhexyaacayaan, dhex socdeen. Here and there, halka meel walba, everywhere ay la mid tahay. Here and there, meel walbay dhex socdeen oo xerada ka mid ah. They had just discovered, waxa unbay ogaadeen, had a prisoner, nin maxbuusa, had escaped, inuu fakaday. At the moment, isla waqtigaas, a large black car, gaari madow weyn, with four officers, afar sarkaalay saaran yihiin inside, gudaha ku guda jiraan. It stopped, ayaa istaagay at the camp gates, kambada ama xerada horteeda, ganjeelkeeda hortiisa. Of the officers, markaa saraakiishii, got out, waa ay kasoo degeen. And prisoner, ninkii maxbuuska ah, stood, wuxuu u istaagay to attention, asoo attention ama digtooni buu u istaagay. And saluted, wuuna salaamay. And saluted, waxaa u isticmaali doontaa salaanta askarta. And saluted, wuxuuna bixiyey salaantii askarta. As they passed, markay dhaafeen. When they had gone, waa uu ka tagay markay dhaafeen, ay socdeen. When goortaas they had gone, ay dhaafeen, ay socdeen, iska tageen. The driver, ninkii drivalka ahaa of the car, gaarigii, come towards, ayuu soo aaday himasiga.
dhammaan ninkii markaa obviously waxaa iska cadaan ahayd wanted inuu doonayay to talk inuu hadlo. He was rarely elder, wuxuuna ahaa nin daa. He was rarely elder, wuxuuna ahaa nin daa. Oldie baa soo barateen casharada ardayda ka faa'iidaysatay, hadda ayuu anfacaya. Casharadii aan ku soo sheegay in regular verbs-ki oldie bay tan ka timid elderly bay noqotay. With a great hair, timihiina way cadaadeen oo timihiina way ciraysteen. Marka he was rarely rather elder, wuxuu ahaa nin daa ah. With grey hair, leh timihiina ciroobeen. And clear blue eyes, in the blue oo nadiifana leh. The prisoner, ninkii maxbuuska ah, felt sorry waa uu ka naxay for him asiga. But lakin there was nothing else, waxba muusan qaban karin. But lakin there was nothing else, waxba muusan ka badali karin. He could do, wax kale uu samayn karin ma lahayn. As maadaama the man ninkii came near, uu soo dhawaaday the prisoner, ninkii maxbuuska knock at him, uu la tuuray wey. Knock at him, hal jugo ba'an buu la tuuray. To the ground, dhulka kula tuuray. With a sharp bellow, jug ba'an. Sharp waxaan kusoo qaadanayaa faysan oo kale. Sharp bellow maxay noqotay markaa jug ba'an buu ku dhuftay. Then kadib champion wuxuu ku booday into the car, gaarigii daroolka uu waday. He drove, asoo kaxaystay off markaa, drove off asoo kaxaystay as kugli soo ugu laqsiyaha badan. Asi kula uu awoodi karay, asi kol uu awoodi karay. Escaped waa cashirkeenii everyone, iyadoo step by step ardayda kala duwan maxaa kusoo socda markaa cashirkii ahaa the airport. Ardayda step by step cashirkaas uu kusoo socdaa, ardayda dhexe ayuu kusoo socdaa. Cashirkeenna maanta waa escaped Somali Star Online Training. Annagoo kalka kala soconayna waxaan kusoo dhawaanaynaa somalistaronline.blogspot.com. waana Injineer Maxamed Axmed Barre iyo cashiradiisii mihigaanka ahaa oo caalamiga ahaa. Okay, idoo step step aan u qaadan doono cashiradeena step by step, talaabo talaabo aan qaadi doonaa. Waa laysan edwan, waana codkii Injineer Maxamed Axmed Barre, codkii dahabiga ahaa Injineer Maxamed Axmed Barre. Okay, when he had killed the guard, markuu dilay waardihii baad leedahay. The prisoner, ninkii maxbuuska, the prisoner, ninkii maxbuuska of the war ee dagaalka, quickly si dhaqsa ah dragged, wuxuu ugu jiiday him, ninkii him asigaa lagu leeyahay, into the bushes, keymaha ayuu ku jiiday. Bush baadiyaha kusoo qaateen, from bush oo kale Soomaalida ay aad u tiraahdaa. The bushes baadiyaha, ama wuxuu ugu jiiday keymihii. Walking rapidly, rapidly, asoo si dhaqsa ku howlgalayo. In the darkness, mugdiga ka faa'iidaysanaya macnaha. Darkness waa mugdiga, mugdiga biyo lagu siiyey bay yidhahdaan reer xamarka gabadhaan, mugdiga biyo lagu siiyey. Okay, rapid intaas oo iska kaftan. In the darkness, mugdiga u howlgalayo. He soon markiiba changed, wuxuu ku bedashay into the dead man's, ninkii dhintay clothes dharkiisii isku bedelay. Now laakiin hadda dressed, wuxuu ku libisan yahay in a blue uniform, uniform blue-ga wardiyahay qaataan. Unlike an iyo with a ravli, wuxuuna wataa qori ravli ah, qoriyaashan dhaadheer over his shoulder, garabkiisu ku wataa. The prisoner, maxbuuskii majad, wuxuu u gaardiyay boldly, si geesinimo leh, boldly si geesinimo leh buu u gaardiyay. Up and down, si ciirciir ah, in front of the camp, xerada horteedii. He could hear, wuu maqli karay shouting qaylada in the camp ee xerada. Itself naftiisa lights were, nalalkiina were blazing, bigwac bay hayeen, bigwacdaasay lahaayeen. And men, raguna way running, waxay dhacyaacayeen, dhex cararayeen. Here and there, meel walba, everywhere, la macno taa here and there, hadda aragto waa everywhere oo kale, meel walba ay dhaxyacayeen. They had just discovered, waxa un bay ogaadeen, that a prisoner, nin maxbuusa, prisoner, nin maxbuusa, had escaped, inuu fakaday, had escaped, inuu fakaday, escaped, escape, escaped waa baastigeedii la soco. At that moment, isla waqtigaas, a large black car, gaari weyn oo madow, with four officers, saddex afar sarkaalna ay saaran tahay, inside gudaha ugu jirto. It stopped, ayaa istaagay at the camp gates, xerada horteedee ganjeelkiisi, xerada ganjeelkeeda horteeda ayay istaagay, ayuu istaagay gaariga. The officers raakiishii got out, way ka soo baxeen. And the prisoner, ninkii maxbuuska stood, wuxuu u istaagay to attention, si digtooniya ayuu istaagay sida askarta oo kale. And saluted, wuuna salaamay salaantii askarta. Saluted waxaa u isticmaali doontaan salaanta askarta. As they passed, markay dhaafeen, when they had gone, ay tageen. The driver, ninkii driverka over the car, gaarigaasi
kamtu waaris xaggiisu soo aaday maxbuuska himaasiga dhammaan ninkii marka ofios waxaaiska cadaan ahayd wanted inuu doonayay to talk inuu hadlo he was rather older wuxuu ahaa nin da'ah with grey hair timuhina ay cirroween and clear blue eyes inda saafiyo bluugana leh the prisoner ninkii maxbuuska ahaa felt sorry for wuu ka naxay felt waa uu ka naxay sorry for him asiga but laakiin there was nothing else he could do wuxuu qaban karaya ma lahayn aas maadaama dhammaan ninkii kamlyar uu soo dhawaaday the prisoner ninkii maxbuuska ahaa noket waa uu ku dharbaaxay weeye him asiga to the ground dhulkuu la tuuray with a shabilo hal jugoo ba'an shabilo markay israacdo hal jugoo ba'an the champion then intaa kadib champion wuxuu ku booday inta the car gaarigii he drove asoo kaxaystay off drove off asoo kaxaystay as quickly sidoo uu dhaqsi aha badneed as he call uu kari karayay waa somali star online training casharadii boogii braxton progress ahaa maantana waxaan qaadanay escape oo ahayd fakasho waxaan la soo wada xiriiri doonaa somali star online blogspot.com iyo direct number waana injineer maxamed maxamuud barreya casharadii sitaxana ahaa tilaaba tilaaba anagu u arki doono dhammaan ardayda kala duwan horeyna waa u soo sheegay ardayda kala duwan oo xiiseynaysa casharada luuqadda ingiliishka si professional ayagoo u baran doono waxayna la soo wada xiriiri doonaan injineer maxamed maxamuud barre direct number ayagoo whatsapp ama emo ama fiber usoo diri doona ardayda maraykanka waxay ku soo geli doonaan fiberka ardayda kalena waxay kusoo geli doonaan whatsappka sidaa darteed intaa maanta aynoo joogo casharkeennii sidaa darteed waxaan kusoo wada dhawaanaynaa somali star online training iyadoo cashiro kala duwan horey aan u soo qaadanay wa billaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaah.